bismiillaahi araxmaan iraxiim akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oad joogtaanbaa soo dhowaada ayaana idin leeyahay magaalada ghaza oo in dhowaalaba madaafiicda hoy u ahay caawa waxa ay muujisay mar kale waxa ay tahay muuqaalka gadaasheyda ka muuqda waa bartamaha magaalada ghaza oo aynu ogeyn maalme ka hor inay marti gelinaysay madaafiicdii ugu badnayd ee abid magaalo lagu garaaco inay ku dhinteen tiradii ugu badnayd ee shacab aan waxba galabsan ah inay ahayd goob dagaal oo ay ku loolamayaan kuna hardamayaan guutooyinka xaqudirarka ah ee wax iskacaabinta reer falastiin iyo ciidamada israa-eil oo iyagu doonayay in ay cagta mariyaan gebi ahaanba shacabka ku dhaqan marinka ghaza muuqaalkan iga dambeeya akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow sidaa aad aragtaan waxaa ka muuqda ciidamada ammaanka ee reer falastiin sidoo kale waxaa iyaguna ka muuqda gaadiidka iyo shaqaalaha hay-adda lanqayrta cas ee caalamiga waxaa goobtani lagula kala wareegayaa oo goobtani lagu wareejinayaa weliba si aad u qiimo badan loogu wareejinayaa qaar ka mida maxaabiistii ku jiray gacanta guutooyinka wax iskacaabinta reer falastiin kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay maxaabiista reer falastiin isweydaarsanayeen israa-iil dafcaddii saddexaad ayaana caawa fiibkii lala kala wareegay muuqaaladan xiisaha badan leh waxa ay muujinayaan dareenka iyo shucuurta guudahaanba shacabka reer kaza sidoo kale waxa ay muujinayaan geesinimada hal-adayga iyo u darbanaanta mawqifka iyo go-aanka ay leeyihiin guutooyinka wax ciska caabinta reer falastiin iyo in ay yihiin kuwo aana haba yaraate ah ishooda mudacmarin oo diyaaru ah wax walba in ay u bareeraan waa geerida waxa ugu dambeeya ee qofka bani aadamka a loogu hanjabo meel ka dambaysa oo bani aadamka la gaarsiiyaana waxaan filayaa inayna jirin marka uu dunida guudkeeda joogo tani waxay muujinaysaa in taageerada shacabka reer falastiin ay iyagu yihiin kuwa kasbaday kadib dagaal adag kadib maalmo adag maalmo dhiig badani qulqulay maalin ba maalinta ay ka dambaysana ay hawshu ka sii adkayd weliba saacadihii ugu dambeeyeyna ay ahayd mid ka mida saacadihii ugu adkaa ee soo mara reer gaza iyo guud ahaanba reer falastiin maanta ama caawa waxa ay muujiyeen guud ahaanba shacabka reer falastiin halka ay u socdaan waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan waxa ay muujiyeen inay doonayaan dal iyo dawlad iyago ay leeyihiin cidna aysan dulmi ku wadin sidaasi oo ay tahayna ay u marayaan dariiq kaste oo lama huraan ay tahay in loo maro nabad wadaxaajood iyo miiska dushiisa wixii ay ku waayaanna dariiqa ku habboon inay u marayaan ayna yihiin kuwo u darban amaba u diyaarsan shucuurta shacabka ciidamada iyo sidoo kale bulshada halkaasii isugu timid dhinacyadeeda kala duwan hadday ahaan lahayd kuwii la haystay ee maxaabiista ahaa ee hadda la sii daynayo kuwii lagu wareejiyey saxaafadda iyo saxafiyiintii joogay dhammaantoodba dareenka iyo shucuurta ay bixinayaan ayaa waxaa uu yahay mid aad iyo aada u heer sareeya oo ay ka muuqato runtii gaza iyo waxa ay tahay inay gaza tahay dhashii geestiyaasha inay gaza tahay dhashii dulmidiidka inay tahay gaza dhashii xaq udirirka iyo wiilasha iyo gabdhaha dhiiran halkii astaanta u ahayd waana lagu arkay maxaabiista ay caawa labada dhinac is dhaabsadeen qiyaastii ama malahayga waa sidaa ay warbaahintu tabinaysa waa toddobiiyo toban ay dhinaca reer falastiin dhiibeen ama ay gudbiyeen iyo soddon iyo sagaal dhinaca israeil iyagana laga soo wareejiyey guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka reer falastiin ee, ee so Maha bista. Maha bista la haysto waadaanta galbeed iyo magaalada quduse waxaa iyagana ka socda mudaaharaadyo lagu taageerayo ama mudaaharaadyo dabbaaldeg ah oo lagu soo dhaweynayo maxaabiista maxaabiista lasoo daayay ayaana kumanaan shacabu ay shaariicyada iyo jiradka iyaga oo xambaarsan la marayeen magaalooyinka kala duwan ee laga soo daayay tanina waxa ay ka markhaati kacaysaa شعب كرية فلسطين إن أيهين اول يدير كات أما باكوا إسكو ميتا إسكو موقفة هل ميلنا أولا تشيدا أو واحد غزة كودا عيه أي ودا حنو تشيسي ميل كستيو ويتشوغان شعب كرية فلسطين شعب كعربين إيا شعوب إسلام كبا درينكا فرحادة رين رينتا رياقة إيو soo dhawaynta badanee ay ka muuqato ee ka muuqda ama ka jira guud ahaanba dhulka reer falastiin ma aha mid iska yimi. Wa yimid waa mid ku yimid dhiigga inka badan ama ku dhowaad shan iyo toban kun oo isugu jira carruur waayeel cirroolo ah culimo cuqaal caydi iyo sidoo kale shuhadadii rag iyo dumarba lahaa waa mid ku yimid adkaysigii geestinimadii dhiiranaantii iyo weliba firfircoonidii xaddhaafka ahayd ee ay goobaha dagaalka ka muujiyeen guutooyinka wax iskacaabinta reer falastiin tani waa fariin cad waana dhambaal ay caawa direen shacabka ku dhaqan magaalada ghaza xilli taliyaha ciidanka israa'eil uu war u soo dhiibay afhayeenka daniel hagare kaasi oo sheegay in ay saacad kasta bilaabi karaan dagaalkii ghaza ay ka wadeen iyaga oo doonaya in bur ka ka e ay mar kale burburiyaan waxa uu ku sheegay cadowga israaeil gutooyinka wax iska caabinta reer falastiin oo dareensan dhawaaqaasi ka soo yeerhay taliska ciidanka israaeil iyo shacab weynaha guud ee reer falastiin gaar ahaan reer khaza waxa ay muujiyeen inaanay ahayn kuwo hadal ama af wax laga yidhi u hoggaansama ama lagu cabsigeliyo waxayna bannaanka usoo dhigeen waxa ay yihiin oo ah warwax ad ka badin weydaan yeela annagu diyaar baannahay halkii ayaan joognaa waana aysugayn weliba waa kan ciidankanagi waa dhambaal cad waa fariin toosa oo ay caawa u direen aaabiib iyo taliyayaaha ciidanka israaiil ayna ugu sheegeen inay yihiin iyagu kuwa sugaya sida horayba ay u sheegeen ay yidhaahdeen naxnu muntadiriin waxaanu nahay sugayaal waayo shacabka reer falastiin awel horeba dhibaatadu waxay u ahayd meel ool oo haddii ay dagaalamaan iyo haddii ayna dagaalaminba dilku malahayga ee joogto ayunbu iska ahaa sida ay doonibaa ha noqotee waxaa caawa si weyn uga duwan jawiga magaalada khaza sidii uu habeenna ka hor ahaa taasina waxa ay muujinaysaa dareenka iyo weliba shucuurta iyo sidaa hadda ay wax isu beddelayaan <Bond playing> qaabka ay u dhaqmayaan guutooyinka wax iskacaabinta iyo weliba shucuurta iyo dareenka ay muujinayaan ayaa sidoo kale waxa uu ka yaabiyey dunida kadib markii ay shaashadaha kasoo muuqdeen xubnaha ilaalada maxaabiista In, uh, ay gacanta ku hayeen gutooyinkaasi sida, nashadka, sida ayy, chubnihi, ahadan, ahadan, ay ula dhaqmayaan nashaadka farxadda macsalaamaynta iyo weliba sidaa ay xubnihii ama dadkii maxaabiista ahaa ama ha ahaadaan reer israaeil ama ha ahaadaan bulsho kale ee ay yani ugu faraxsan yihiin habkii wanaagsanaa ee loola dhaqmay tani waa dareen muujinaya runtii waxa ay yihiin gutooyinkani waxiskacaabinta reer falastiin oo muujiyey akhlaaq wanaagsan muujiyey dareen wanaagsan niyad wanaagsan diin iyo dhaqan kaasi oo ah ama kuwaasi oo dhammaantoodba ah kuwa laga doonayo qofka ehlu diinka ah maxbuusku wuxuu leeyahay xuquuq qofka fahmayaana waa qofka ehlu diinka ah shuruuc caalamiya iyo shuruuc kale iyo qawaaniin iyo xeerar iyo genevi convension iyo waxaa ka muhiimsan dastuurka rasmiga ah ee aynu leenahay oo isagu e ah mid dhammaystiran wax walbana xagga alle iyo nebigeeni moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ka ahaadeen kuwaasi oo haba yaraate ee wax dhiman ama waxay dhaafeen oo meel kale laga raadinayaa ayna jirin ayagoo ku dabaqaya diinta wanaagsan ee islaamka habdhaqankeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda ayay ka muuqatay maxaabiista habkii ay ula dhaqmeen gutooyinka waxiska caabintu runtiina waa mid waxyaabaha lagu sheegayo ee laleeyahay waa argagixiso iyo waa kii kale iyo gebi ahaan meesha ka saaray argagixisada dee qof waliba sidaa uu rabo ayuu u isticmaalaa waxa uu rabuuna ku sheegaa dararto gacantaada midig baad argagixiso ku sheegaysaa haddii ay sida aad rabtay yeeli weyso marka nin waliba sida uu doona ha u dhigo ama dhanka uu doona ha ka istaaga laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay caawa dhambaalka ay direen reer kaza iyo guutooyinka wax iska caabintu inuu yahay mid cad oo ay u direen cid walba oo ay khusayso ama kuwaay dagaalamayeen ha noqoto ama kuwa ay dagaalamayeen kuwii daba taagnaa ha noqote waxaana filayaa in wax waliba sidii loogu talagalay ay ku soconayaan guusha reynraynta rain, iyo riyaaqa farxadeed ee guud ahaanba shacabka reer qaza iyo shacabka reer falastiin ka muuqatana waxaan rajaynayaa alla u, u u, Hadi, dip, galo, u, yu, yu in uu u daa'imo oo ay mar walba noqdaan kuwa guulaysta ee gacanta sarele haddii dib laysu galo oo gumacyadu isdhaafaanna waxaan u rajaynayaa inay noqdaan sidoo kale kuwa guusha iyo gacanta sare uu alla siiyo iyo in ciidamada ilaahay ay goobaha dagaalka camiri doonaan cadowgana ay cagta marin doonaan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagahaa socdow warbixintani koobnayd ee ku saabsanayd ghaza iyo dhambaalkii ay caawa dhan walba u dirtay intaasi ayaan kusoo koobayaa ee tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xigo waagalada xasana oo idin le fii amaanillah